السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عجائب كاد يدو دو كورد أم أنا وحنا اللي يراه ده بلا يوحة وقدرة مدة كاقص لسا مكايا بسا بس هذا ناني أنا وحي كصاب سنتا ما الله يسا الله يدم بركة يه وأنك أيق كأس قبور تمسلمين يسيد يبدأ شيء قاضي أم بقرصوري هي محكمة دشوجي أرنتاس annagoo qiso walba oo idila wadaagayna cibro iyo cajaa'ib aynu ka tusayno faa'iidada ku jirta arrintaas qisadaani waxay ledah wxaa la wariyaa hadda ka hor nin ayaa wuxuu ku aasay qubuur muslimiin ay leeyihiin oo muslimiinta lagu aaso a dadka xaafadda joogay ama yacnii agagaarka deganaa ayaa dacweeyey ninkaas maxkamadda looga yeeray marka محكمة دي نينك اللي جيي مركي محكمة ده كصهر قرصوري هبا كويري أرنك اللي جاشي جي إلا انك قرصورة محكمة ده تدكوا حي سو أنا ما حكنتوا وقال لك سو شيء قف كان وقال سود دعوي وقال جو إيه ده إيه ده مركو حن لجو جو أما اللي جاسو تبيه أما اللي شيء قبور مسلمين كو إي. ها way jirtaauu yiharintaas waana ku aasay qabuurta muslimiinta ay oo maxaa ujeedkaadu ahaabuu yiri maxaad ugu aastay ayga kan sidai qof muminoo kale bdaaygaatiayaa dardaamay dardaarakiisiibaana fulinayy oo ygamxuu u dardaarmay yanii wxuu ka wadaa ayga wuu yii ama ii sheegay in qubuurta muslimiinta aan ku aaso aygu markudhinto amabaktiyo saasidardaarmaydaroorihiiyo dadkii maxkamada joogay intay yaabeen indhahana koru taageen ayaa garsoorii wuuuyidh balakugu dhacdayinkary ku haleeha madad caruuraadna mooday myaadgu jeeyibaa dardaamay inaaqubur muslimin as marditomyayyqadidj wuual dardaamaygaiaasiy diinaar yacnii kun doollaroo kalskaba dheeba oo hadda joogta kun doollar inaan siiyo qaadiga ama garsooraha ayaa eygu ii dardaarmay oo dardaaran labaad weeye laftarkiisa oo fulintiisa sugayo garsooraa arrintaa ka faa'idaysa wey macnaheeda intuu garsoorihii xoogaa soo dabcay oo dhool la caddeeyoy wuxuu yidhi ilaahay u naxariisto eygaasi dhintay ee wanaagsan naxariista ilaahay dushiisa ha ahaato waa ka xumahay buu yidhi geerida eygaas ay wanaagsanoo saalixu ahaa waa isbedelay dadkiibaa yaabay garsoorayaahii iyo kale iyo kuwii meesha joogay iyo dadkii soo daweyey iyo uwii makamada joogay wayaabe wayla yaabeen garooaan isbadelay mxaa eenayinu ibdlo markuu garsoorihii arkay dadkainay yaabeen oo ay la cajabeenarintiisa ay wuu yidi waba hayla yaabnina wana acanta madaxa saaranina ha aanina buu yidhi wabaa aragnay bay deheenaadi aoo <melodicolo> waxaanu aragnay ibdlada ninki eedaynbaad u haystay haddana waa bday illinbaaba kaa timidba naxariisbaaba eygi u weydiinysaailaaha xoogaa <melodicolo> kushuucaba ku gashaye maxaa isbedlay wuxuu yidhi waan fakray buu yidhi eyga xaaladiisaan baaraybuu yidhi waxaa ii soo baxday eygaani inuu yahay mid ka soo jeeda tarankii eygii asxaabuukahfi dhallinyaradii boqorkii ilaahnimada sheegtay ka cararay sadex boqoliyo sagaal sanana godka ku jiray eyguu ilaalineygl baeygaas taran kasoo jeeda ayaan ogaaday buu yidhi eygakan inuu yahay marka xtiraam aan ixtiraamayno eygaasa saxabulkahafi saaxiibka la ahaa ee wahelinayay dartiisaan ugu naxariistaaqaiaama ahanlan eegarsooruhuheegaaqqauwaakunkandiinnaar baa badasay unan doolar loo ballanqaadaa badeshay dad marka waxaa jira ujeedka qisadeennun ay tahay isbedelaya mabaadi'doodii ka tanaasulaya caqiidadoodii iyo diintoodii ka tanaasulaya maslaxad daraaddeed iyo adduunya daraaddeed waxbaa qofkan lagu ogaa ku adkaa ra'yigiisa xaquu raacsanaa lagu ogaa maalinkiidamba qofkan waxaan la arkayaa waana xaaladda casrigeennaan iyo waqhtigeennaane maante qofkii oo baatil ku hadlaya oo difaacaya oo u dagaalamaya oo yacnii marada ag dhiganaya baadilkan inuu difaaco li'anna maxaa yeeley rabitaankiisa halkan ku jira maslaxaddiisaa halkan ku jirta dan buu halkaani ka leeyahay oo dantiisu ka arkaa marka baadilkan dan baa ugu jirta wuu difaacayaa waa u dagaalamayaa waa u harjadayaa li'anna maslaxadiisa halkan ku jirta maanta waxaad arkaysaa marka dad maslaxad darteed aduunyo uu cayrsanaya walidaalia rasuulkwuu sheega sallau ala wasal iuaman w imaanaya qofkaani inuu wax raadinayo aduuny laag laakiin ka fkeramy ma xalaalba ma se xaaraam wax aaniqaan rabaabuu leeyah aagaanjeebka geliya rabaabuu leeyah mariba madhaba ma xalaalba ma xaraamba arintaas shaqadiisa maba ahanba waawy shilimaad hel silinhilin ugee guryo dhiso waaa ribti ka dhiso ribo ka dhiso xaaraam ka dhiso dhac ka dhiso khiyaano ka dhiso asaguo wuxuu rabaa in la yidhaahdo hebel lacag buu leeyahay hebel guryuu leeyahay heblaya bangiga u buuxda waxaay doonta ama wuxuu doonaa ka keeno u fiirinmayo qofkan ma xalaalba ma xaraamba qrsenku waa sidaas lakiin ruux kasta ha ogaado xalaashuu haysto xisaabbaa ka dambaysa xaaraamtuu haystana ciqaabbaa ka dambaysa labagooraba ilahagtiisa lagu geyndoonmarkaqisada waynoo cadaynaysaa xaalad cajiiba oo maantaaynu ku sugannahay imisaa qof taqaannay oo mabdiciisa ka run sheegayay oo xaqa ku hadlayay maanta ka bayray adduunya daraaddeed oo ku hadlaya baatil iyo xaqdarro oo difaacaya liajli shilimaad yaryar iyo maslaxa yar oo meeshaa ku haysto adduunya daraaddeed y macnaha akhru samanka dadka waxaa ka mid ah kuwa uusan ilaahay fiirin doonin qiyaamaha rasuulku sheegay dadkaasi waxaa ka mid ah waa nin nin taageeraya madaxweynnu taageeraya doorashuu ku jiraaninkani wuu taageeray laakiin lacag daraaddeed wuu u taageeray hadduu lacagtaa siiyo ballankii u ka qaaday wuu u oofinayaa hadduu xilkaa u magacaabo wasiirkaa uu siiyo wuu u oofinaya wuxu ley madaxweyneheenna waddanigeenna dalkeenna difaacaya maalinku laakiin dantiisa ka waayo wuxuu leeyahay waa khaacinul waddan waa tuug intaasuu dadka ka dhacay waxaa waxaabuu sameeyey le-anna qofkaanee markii hore maslaxadiisu waxaan ku fiiriyey laakiin maslaxada sharciga ooma fiirin mar walbana waxaa la doonayaa xaqa iyo maslaxadiisa inaad raajixisid oo aad fiidisid oo raacdid maslaxadaada kooban noocay kastay noqota oo mar walba maslaxada sharciga ku xilantahay marka qisadaani marna way kaa qoslinaysaa ode xaaladeedna way noo fasiraysaa qubuur ayuu ku aasaya ey eygu sidiisuba wuxuu ka mid yahay marka dhinac laga fiidiyo xayawaanka ilaahay abuuray kuwa ugu oofinta badan weligoodna ibniaadanka iyo eygu saaxiibbay ahaayeen walidaalika qisaska rawaayadu waxay tilmaamaan in nebi aadan marka jannada laga soo saaray adduunyadan cidlada la keenay ee bahallada miiran ayaa aadam keligii marka dhulka lagu soo dejiya waxaa ku soo yaca yidhi waraabayaal bahalladio dhan baa kusoo yacay inay cunaan bay rabaan ey baa ilaahay u soo diray eydiibaa difaacday marka eyga sidiisa mar walba biniaadanka wula saaxiib ahaa maanta ammaanka aya ka shaqeeya waaba ciidamaba mushaar bayba qaataanba dowladaha hormaraya agtooda waxay midogaan og arinta la doonaya ama arinta amniga ka soo horjeedda maanta ciidamadu ka mid yahay guryuhuu ilaaliyaa eyga wuxuu yahay hadii la xanaaneeyo xayawaanka ugu oofinta badan markaas alla wuxuu leeyahay wa kalbuhum baasitun eygoodii asxaabukaafiwiilasha yaryaraa dhallinyarada ahaa إنك بقر <applause> أبودا، عبودان كعر يدين تود الله يري أي جودي لجها يوف صدي أو بركذي قد كقر كيسة ما أف كيسة أصحاب الكافي نام ضل يردي جودها يكشران مرك مر إنسان صاحبها رسول كان صلى الله عليه وسلم حنا شجعي أي جا معنا الدرة هذا هي ستة يقول هذا كوتشو جم مالنتي بوره هو وين أشرى إلا مركل ayga xoolaha kuu ilaalinaya tusaale beerta kuu ilaalinaya eyga danta lagu haysto saddex buu rasuul ka soo reebay marka taa waxaa soo raacay ey kasta oo maanta dana lagu haysto guriga kuu ilaalinaya beerta kuu ilaalinaya ammaankii ka shaqaynaya noocaasi waa laga soo reebay laakiin mid aan faa'iido kuu hayn oo macna daro iyo maalaayacni u haysatid ogow ruuxyo mu'min haddaa tahay eygaa inuu sababayo maalin kasta

oo ka dhexaysa ma jirto